waxaan doonayaa inaan la wadaagno warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Magacaabidda guddiga doorashada, madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka Puntland. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ku guddiga doorashada, madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka dowladda Puntland og musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, og xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo magacaabid guddiga doorashada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobka 64-aad, markuu arkay xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland qodobka 37-aad farqadiisa labaad, markuu tixgeliyey baahida loo qabo magacaabida guddiga doorashada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland magacyadoodu hoos ku qoran yihiin. Xildhibaan Cali Axmed Saalax guddoomiye, xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab xubin, xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise xubin, xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi Abshir xubin, xildhibaan Cawil xasan daad xubin, xildhibaan xuseen axmed nuur xubin, xildhibaan maxamed faarax mire xubin. Guddiga doorashada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waxaa kaalinaya kusimaha xogeyaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland cabdisaaq xidig warsame iyo xoghaynta guddiga cabdiqaadir cabdiraxmaan maxamed. Wabilaahi towfiiq, waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland mudane cabdixakiin maxamed axmed. Waa mahadsantihiin. bismillaahi raxmaan raxiim وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحان مانتا أو تاريخ لتهي شنت بشكو واد لبكن يسقال يطبن. وحان هل كان كسو جيدين إن هفراعة دور الشدة مدحوينها هي مدحوينة كحقين كدولة بوتلان نقو قدقة وقلها وكيل لدو وانسحيي قدقة دور الشدة madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Kow, guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64-aad farqadiisa 8-aad iyo qodobka 37-aad farqadiisa 2-aad ee xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland shanta bisha koowaad 2019. Labo, sida ku cad xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 77-aad farqadiisa 3-aad, guddiga doorashadu wuxuu diyaarinayaa habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Saddex, tirada guddiga doorashadu waa 7 xubnood, waxaana kaalinaya kusimaha xogeyaha guud ee golaha wakiilada iyo xoghaynta guddiga. Afar, guddigu wuxuu u hoggaansamayaa sharciga oo keliya, waxna lagama bedeli karo marka golahu ansixiyo wadar iyo mid toona ilaa doorashadu dhammaato. Shan, guddigu waxay shaqadoodu ku eg tahay muddada doorashadu socoto. Waajibaadka guddiga: kow, habsami u socodsiinta howlaha doorashada; labo, qabashada dokumentiyada musharaxiinta; saddex, go'aaminta khidmadda laga qaadayo musharaxiinta; afar, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta; shan, tirinta codadka; lix, ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadda meesha ay marayso; toddoba, u gudbinta natiijada kama dambaysta ah ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo; siddeed, u gudbinta 300 oo ka mid ah natiijada doorashada madaxtooyada golaha wakiilada iyo maxkamadda sare. Shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Kow, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnabi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnabi ah; ta, inuu leeyahay tacliin sare, waayo aragnimo hogaamineed, aqoon la xiriirta dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, dalkana ku sugnaa 2 sano ee ugu dambeysay.
جاء إن أنا حقوق دي سمواد النمو جوان محكمة لجوها كين شنتي سنة يود وجودن بيس ح إن هو سن هري وجلين خيامه قرن أما كل حد جودبين حقوق ذا بني آدم لبو مشارحين تجدد مدحوينها أما مدحوين كحجينك وحكاية من كران قولها وكيل هذا يدد وينها بقى صدق هدي حبين كم ده قولها وكيل هذا لود دورته مدحوينها أما مدحوين كحجينك مدحوين كحجين كتر تمو وحبناينا يا حبني ما دي قولها وكيل هذا وحنا لجوس وحول يا بدل كيسي وحنا لجوس وحول يا بدل كيسي هبكي وكيمي كي هره أفر مشرح ولبا وأنا أقول لك أن هذا تاريخ نولد كيسة أما سي في كيسة Gudiga doorashada laga bilaabo sabti shanta bisha koowaad 2019 saacadu markay tahay 12:00 duhurnimo waxayna ku eegtahay qabashada dokumentigu codsiyadu waxayna ku eegtahay qabashada dokumentiga codsiyadu 6da bisha koowaad 2019 saacadu markay tahay 4:00 galabnimo shan musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacag diiwaan gelinta oo dhan US dollar $20,000 madaxweyne ku xigeenkana waa inuu bixiyo $10,000 waxaana laga la xiriirayaa maamulka golaha wakiilada lix musharax walba waxa uu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqada ay soo diyaarinayaan Gudiga doorashada oo ah in musharaxu ku qan inay musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada toddoba musharaxii saxiixi waayo qoraalka ku xusan farqada lixaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa sideed musharax waliba waa inuu buuxiyaa shuruudaha kor ku xusan sagaal waxaa reeban musharax isu sharaxay xilka madaxweyne inuu isu sharaxo madaxweyne ku xigeen waqtiga doorashada doorashadu waxay dhacaysaa maalinta talaadada ah 8da bisha koowaad 2019 doorashadu waxay bilaabanaysaa 7da iyo barka subaxnimo qaabka soo bandhigida khudbadaha murashixiinta musharax waliba waxa uu barnaamijkiisa taariikh iyo CV-giisa ama taariikh nololeedkiisa ka horjeedinayaa golaha wakiilada Isniin 7da bisha koowaad 2019 muddo dhan 15 daqiiqo qaabka codaynta doorashada kow qaabka codayntu waa shaqsi sinaan xurriyad iyo qarsoodi laba codadka waxaa tirinaya Gudiga doorashada saddex codadka waxaa la qaadayaa saddex wareeg labada wareeg oo horena waa saddex meelood oo laba kan saddexaadna waa hal dheeri afar musharaxii hela labada wareeg oo hore saddex meelood oo laba meelood xubnaha codadka golaha wakiilada ayaa ku guuleysanaya doorashada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka haddii kale nidaamka doorashadu wuxuu noqonayaa sidan soo socota wareegga hore marka la wada galo waxaa wareegga labaad u soo gudbaya saddexda musharax ee ugu codadka badan wareegga saddexaad waxaa u soo gudbaya labada musharax ee ugu codadka badan wareegga labaadna waa hal dheeri haddii ay dhacdo in laba musharax ama in ka badan ay iscodad leekaadaan wareegyada labaad iyo saddexaad waxaa lagu celinayaa codbixinta mar kale haddii ay ku kala bixi waayaan haddii ku kala bixiya waayaana ku celinta doorashada halkeeda ayay ka sii soconaysaa ilaa musharax ku guuleysto xilka uu tartamo xilka loo tartamayo musharax waliba tirinta codadka wuxuu keensanayaa wakiil codadka u tiriya ku dhawaaqidda natiijada hadda meesha ay marayso waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha Gudiga doorashada natiijada kama dambaysta ah waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland wabillaahi tawfiiq waad mahadsantahay